waxa garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaano oo dumaanta imtixaan lagaga qaaday xubno soo codsaday inay ka mid noqdaan ciidamada dabdemiska oo ay yeelan doonto magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool munaasabadaasi oo ka soo qayb galeen maamulka heer degmo iyo heer gobol imtixaankan ayaa waxa iska kaashanayay ciidamada dabdemiska ee Soomaaliland iyo dawladda hoose ee degmada Laascaano ugu horeen waxa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaano Cabdi Casiis Xuseen Tarwale kaasoo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay dabdemisku garoonka Cabdi Bile halka waxa jooga ardaydii ama dhalinyaradii soo xareysatay inay ka mid noqoto ciidanka dabdemiska ee magaalada Laascaano maanta halka hortiina fadhiya kulli maalin weyn oo farxad baan u tahay in dhalinyarada gobolku ay hesho shaqo abuur iyo shaqo markastana maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka waxay u heelan yihiin dhalinyarada ku nool magaalada Laascaano siday shaqo abuur u heli lahayd siday hore ugu sii mari lahayd tanna waxay ka mid tahay himilooyinkaygii aanu hiigsanaynay insha allah ciddii ku guuleysataana dee shaqadii halkaa ka sii wadi doontaa sidoo kale waxaa munaasabadaasi iyana ka hadlay naga furmay halkan lagu qaaday imtixaankii dhalinyaradii si diiwaangelisay inay ka mid noqdaan ciidanka dabdabiska ay yeelan doonto degmada Laascaano oo ciidankaasoo laga doonayo tiradoodu inay noqdaan tir ahaan dastuurka gaysatay 414 imtixaanku noqon doono dhowr qaybood oo kala duwan oo ay ka qaadi doonaan macallimiinta iyo tababarayaasha iyo hoggaanka iyo agaasimaha ciidanka dabdabiska ee halkan ku sugan qof walbana nasiibkiisa iyo wixii laga doonayay ama dhararka ahaato ama miisaanka ahaato ayuu ku soo baxayaa halka soo baxaya marka koowaad in qalab la helo in xarun la sameeyo in shaqaale ciidan noqda la soo xulo oo la tababaro kadibna waa waajibaadkii howlgudashada la galo qof walba waxaad ku dadaashaa inaad adkaysato su-aalaha lagu weydiinayo iyo imtixaanka kale la xidhiidha jidhiska iyo miisaankaba inaad ka wada gudubtaan insha allahu tacaala maanta oo ahaa maalintii koowaad ee degmada Laascaano iyo gobolka Sool uu yeesho xaruntii dandemiska sida idin muuqata dadweynaha gobolka Sool iyo dhalinyarta iyo dadka shaqo abuurka waxay isugu soo baxeen inay maanta ka faa'iidaystaan oo ka qayb qaataan in ay shaqaalihii dandemiska sida idin muuqata waxaa lagu kala saarayaa shaqaalahan si cadaalada ilaahay taqaana aqoon laguma soo xulan garasho gaar la garanayo laguma soo xulan wixii xareysteen iyo applicationkii iyo shuruudihii ay xarunta dabdemiska ee jamhuuriyadda Soomaaliya soo saartay ayaa lagu kala saaray intii hesha waxa ka codsanaya inay si daacad ah u shaqeyso wadankooda iyo dalkoodana ay ka qayb qaataan anigoo mahadcelinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo sidii uu hore u ballan qaaday gobolka Sool inuu gobolada Soomaaliland ka horreymooy inaanu dib dambe ka dameyn doonin dadweynaha gobolkan wuxuu madaxweynaha ugu runtii ugu hambalyeeyey sanadkan marka uu dhashay 2020 nabadgelyada horumarka ay qaateen.